محمد ابو كم مقل ما حد هذا نه حرير قدي حرير كين الدنيا ست صور هاي سو قرحون هاي كو قرحصه كو قرحصه هور انت اقرا الله انا له ما انت اقرا الله انا غدي ان شاء الله ان شاء الله امين ابو ما تسدحي تو مال مود اسبيتال كو جرتا وان دينا كام سو داين كام انا مقنانين ما فهمت مروا البن انا عافي مات كاي فرحت هذا الربا ما تن ادغي يا بدعينا يا ما تدغي ودعينا دها حريركين الدنيا سو الله سبحانه وتعالى ان حريستيس جنحه كورابي مرتل جعل يهو لسو دوينا الله كدغه وها اوو دنبين هويغيسي لو قلبيي الله ان حريسته محمد او انت بدن سوشيال ميديا ها عان اوغا اها مغا قحويستي naxariista janaalaha ka waraabiye waxa markaasii geeridiisa la xaqiijiyay xilli markaasii ay habeenku uu soo galayo maalintiina ay sii galbanaysa ayaa geeridiisa la xaqiijiyay maalmihii u dambeeyay ayuu qaxweysta ku xanuunsanaa dalka South Africa waxaana la sheegay in markaasii ee halkor joogto uu aha uu san jirin marka laga soo taga dhalinyar social media iyagana caanka oo markaasii kor joogo uu aha ama xaaladooda caafimaad la socday waxa dhalinyartaasi hor boodayay oo markaasii garwadeenka ahaa Arush Maxamed oo isagana social media ha caanka saacadba saacadda ka dambeysana umada Soomaaliyeed la wadaagay halka uu maray xaalka Allah u naxariistay qaxbaystay Allah u naxariistay geeridiisa waxay xanuunjisay dhamaan markaasii umada Soomaaliyeed gaar ahaan ku wada social media ku xiran ee si maayn la ula socdo waxyaabaha ku soo kordha social media gaar ahaan TikTok arahay ama barta TikTok loo yaqaan ugu dambeeyay hooyigiisa rasmiga ah markaasii aakhara ayaa loo galbiyay sidoo kale qabri ayaa markaasii la geliyay Allah naxariistiisa jannaha ka waraabiye qaxbaystay mar uu markaasii dabcan wax weydiyay ama uu la hadlay ama markii u dambeysay hadalkiisa la maqlana qaxbaystay wuxuu markaasii Allah subhanahu wa ta'ala weydiisanayay in sida uu asagii Arush adduunka ugu kulmiyay uu aqara markaasii ugu kulmiyo isagoo markaasii caafimaad qabo waxa umada Soomaaliyeed ay qaxbaystay u rajeynayeen inuu markaasii caafimaadkiisa taam noqdo oo Allah subhanahu wa ta'ala caafimaad siiyo laakiin maysan dhicin oo qadartii ayaa intaas ku ekeed maalinku markaasii dhiman lahaa ayaana la gaaray waxaana xaqiiq ah marka taada ay soo dhamaato inaanan xitaa seconds ama ilbiriqsi lagu dareen maalin markaasii ajashada marka ay soo dhamaato Allah u naxariisto maanta wuxuu ka mid yahay dad badan oo jecleen laakiin naga hooseeyo toodiina ay soo dhamaatay waxa xaqiiq ah in geeridu ay tahay mid xaq ah oo ku sugeyso anay sugeyso qof walba oo markaasii neefsanayna maalin maalmaha ka mid ah la dhihi doono marxuumkii ama meedka hala dadajiyo maalinkaasi Allah subhanahu wa ta'ala ha naga dhigo kuwa loo naxariisto iyo waliba marti la jecel yahay Arush ayaa noqday qofka markaasi dabcan aadka ula socday xaaladda walaalkeen Allah u naxariistay qaxbaystay oo magaciisa runta ah lagu sheegay inuu yahay Maxamed Xasan Warsame wuxuu markaasi waalid ah ama wax ehel ah oo kor joogto u ahaa malahan intii uu xanuunsanaa oo mar uu arintaasi ka hadlay wuxuu yiri aniga hooyo ma qabi ayaa markaasi laga hayay afkiisa oo la micna ahayd hadii hooyada ay ila joogto daryeel wanaagsan ayaan heli lahaa inkastoo aanan la hakran oo umad Soomaaliyeed gaar ahaan walaalo Soomaaliyeed oo Arush Maxamed uu ka mid yahay ay dadaal ugu jireen sidii markaasi loo garab istaagi lahaa oo uusan cidlo u dareemi lahayn sidoo kalena uusan u tabi lahayn ehelkiisa ay kala maqan yihiin ay u taagnaayeen har iyo habeen sidoo kalena umada Soomaaliyeed xaaladiisa lala soo socodsiinayay oo mar walba ay dhalinyartaasi ku codsanayaan umada in loo soo duceeyo qadarta ahmidaana la celin karin oo geerida ahmidaana laga baaqsan karin waxaana hubaala in maalin maalmaha ka mid ah qof walba naga mid ah uu dhadhamin doono maantay wuxuu markaasii dabcan la geeyay hooyigiisa rasmiga ah wuxuu markaasii ku wajihi doona Allah subhanahu wa ta'ala ayaa naga og waxaasa kaliya annaga markaasii nagala baahan yahay maadaama aan ka dambeyno Allah subhanahu wa ta'ala aan markaasii dambi dhaaf u weydiin karno inaan u duceyno oo markaasii walaalkeen inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo aan markaasii Allah subhanahu wa ta'ala u weydiin waxa markaasii waxyaabaha ugu badan ee la codsanay kamid aha in account uu ku lahaa TikTok oo markaasii muuqaalo uu soo dhigi jiray ee la yahay hadda ku jiraan qofkii doona inuu sajgareeyo ama raadiyana uu heli karo
إن لو استاج سدي هوض الله رب بحين لها ومات صومارية ضو إسلام بعنا هاي دبعا أخرين تاسوان أوجن تندونا لحدايانا وحران دونا إنه عنا إيسان نقا عدسان أنه أوك إنو لينطي مقالد وصور ديك جرينا إن مركاس اللي سي أركوه أو وحبون إيسان أهين لحدان وحران دونا إنان هوضا كسارنا لكن وان سي براروجينيا إن موقع إن أكاونت كاسي وتيك توك كلها محمد ورسمي أما محمد حسن ورسمي قحب يستنى اللي ويخاني الله أقولنا حريستي إن أكاونت كاسي هوضا لغا سار وحالا شاقي إن دادك صوبوغ داي أي كميد أهايين ويلا شاقي إن واقساق دالي لكن وكاد لاي هاويني سود أفريكانا وحو مركاسي محمد كنو لا إن تاوسن لمن كهر هالكاسي دبعان ديغان وها دالك سود أفريكا أو سومالي بادن أي كنو شاهي سودو كالانا سومالي بادن مركاسي أي شقا أوراسدان هيدانا لايس كماور هاي أو مركي دبعان دالكي لغا سود تاقو سومالي دا إنتا بادن وحوار لايس كما هاي أو حالغا يابا إن guriga kugu dhagan ay qof Soomaali ah uu ku nool yahay xitaa aadan ka warqabin laakiin dalkii waa la iska warqabay oo xitaa waxa laga yaabaa in subaxdi markuu waaga bariyo qofkan uu qofka kale ee dariska la ah uu bariidinayo xaaladda ay halkay maraysan la soo weydiinay laakiin markii qurbaha loo soo hayaamay ummadii Soomaaliyeed dabcan waa la kala hayaamay kala fogaansho badanna way jirtaa waxa la sheegay in saddex maalin uu guriga ku xirnaa qaxweystay ka hor inta aanan xaaladiisa laga warhelin aruush iyo walaalo kale oo muslimiina oo Soomaaliyeed ba ugu tagay gurigi sidoo kale na isbitaal keenay maalinka ilaa iyo inta uu gooriyoonay wuxuu ku jiray isbitaal markii dambe la xaqiijiyay inuu markaasi geeriyooday ma jirin cid isdhahaysay qaxbayste geeridiisa ayaad maqli doontaa laakiin waa qadar cid markaasi kaala tashanaysan jirin sidoo kale qof walba haduu og yahay maalinka loo imaanaya ama ajashiisu ay dhamaanayso waa la diyaar garoobi lahaa laakiin cid og baanan jirin mar walbana waxaa markaasi muhiim ah inaad geerida xasuusnaatid aan ogtahay in maalin maalmaha kamid ah magacaagu isku bedeli doono meyd ama marxuun ama allaha u naxariista lagu dhihi doono oo la dhihi doono hebel waa uu galbaday wuxuuna aaday gurigiisii saxda ahaa oo ah meel aan kasoo noqosho lahayn allaha u naxariisto qof walba oo markaasi dabcan walaalkeen ahaa aanan jeclayn nala joogay shalay laakiin maantay ah qof naga hooseeyo waxa keliyan u awoodnana ay tahay inaan u duceyno alla subxaana wa tacaala walaalkeen ha u naxariisto ha ka dhiga marti la jecel yahay dembigiisa midkii hore iyo midkii dambaba allaha dhaafo xanuunku adduunka ku marayna alla subxaana wa tacaala ha uga dhiga mid dembi dhaaf ah dabcan intuu istaalka ku jiray oo dhan ama isbitaalka intuu ku jiray wuxuu markaasi ahaa qof xanuunsan oo dabcan xanuunkiisa wuxuu noqonayay mid marna uu kasoo roonaanayo mid marna looga sii darayo oo xitaa uu gaaray heer markaasi khaliin looga sameeyay maskaxda ama madaxa oo la sheegay in dhiig uu ku furtay sababtii keentay in dabcan xaaladaasi ama xaaladaasi caafimaad ee soo wajahda qaxbaystay lama sheegin markii ama cid ugu wardambeysay ee muuqaalo uu soo dhigay tiktokgana wuxuu ahaa qof iska fiican oo markaasi aanan laga dareemaynin wax xanuuna si kastaba ha ahaatee alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto waan u duceynay laakiin ducadeenna waxaa markaasi ka weyneyd khatarta rabbi oo meesha ku jirtay iyo in markaasi ajashiisii ay soo dhammaatay qaxbaystay oo ahaa qof dhalinyara oo maantay la dhihi karin oo dabcan da-dii dhexdhexaadka ama afartanka iyo meelaha ayuu gaaray oo markaasi ahaa qof markaasi dabcan dhalinyara ehelkiisa waxaan la xaqiijiyay in ilaa iyo tiro gaaraysa saddex qof un la aqoonsaday kuwaasi oon kula sugneen dalka uu ku sugnaa oo South Africa alla subxaana wa tacaala naxariistiisa jannaha ka waraabiyo walaalkeen waxa keliyan u awoodnana waa duca ee walaal u duce in dembigiisu waa la dhaafo marti la jecel yahana uu ka dhigo aad baad ugu mahadsantahay ila dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.